madaxbaan xasan xaddi gudoomiyaha degmada boorama ee xarunta gobolka awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal ayaa waxa ugu horeyn u hambalyay u diray cid kasta oo ka qayb qaadatay dabaaldegga munaasabadda boqol guurada ka soo wareegtay deegaamintii degmada boorama ee xarunta gobolka awdal mudane salebaan xasan xaddi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay halkan waxaan doonayaa inaan maanta halkan uga mahadnaqo dhammaan dadkii ka qayb qaatay xuskii boqol guurada boorama lagu xusayey hadday dhallinyar yihiin hadday odayaal taariikhaya yihiin hadday culmoodin yihiin haddii ay wasiirada yimi yihiin hadday dhallinyarada sida wanaagsan taariikhda uga faa'iisatay yihiin hadday qoladii miidiyaha yihiin waan u mahadnaqayaa waxaan leejisaa kallaa howl fiican bahayd runtii nin walba rool buu ku lahaa waxa keliya oo noo hadhay hadduu ilaahay idhaahdo in taariikhda dee ninkii qof keliya mahayo kol haddii wax horoo qornay inu jiro boqolkii ugu dambeeyey aan soo qaadanay boorama oo markii daartii ugu horreysay iyo boqolkii ugu dambeeyey aan soo qaadanay ilaan taariikhdii hore boorama la aasaasay iyo muddadii ay jirtay cidima soo koobi karaysa iyo gergidii ugu horreysay markii la dhisay laakiin kol haddaan boqolkii ugu dambeeyey soo qaadanay si loo rifargareeyo haddeed oo 1919kii laga soo bilaabo ilaa 2019 aan isku soo xidhnay boqolka waxaan ugu talagalnay in aan arkiifiyo cad oo la og yahay aan dhigno markaa dadkii ka hadlay ee taariikhda ninba intuu ka xasuusnaa meel kaga dhiftay waxaan doonaynaa hawsha kaliya noo hadhay inaan isku soo ururno oo ayaan soo koobno oo waxa weeyaan wixii oo lasoo koobay oo la turxaan saaray oo niit ah inaan meel ku seefgareyno hadduu ilaahay idhaahdo si loo refargareeyo meynka aan u qabanayna waxay ahayd boqolkii sanna ee ugu dambeeyey hadday boorama sidan ahayd boqolka soo socda siday noqon doontaa waa barrigshanka annaga ka duula hoose ahaan iyo dadkaaba laga doonayey waanu doonayna halkaa in laga dhaqaaqo waxa lagu ximeeyey rasoo maray oo siyaabihii ay ku yimaadeen mid magacaabis ku yimi oo dc ah oo district commissioner mar loogu dhawaaqayey mar loogu dhawaaqayey guddoomiyaha golaha shacbiga mar loogu dhawaaqayey guddoomiyaha golaha deegaanka oo golayaashii ugu dambeeyey la doortay ee meyaradii wixii joogay oo dhan waxaan doonaynaa uun inaan halkan uga mahadnaqno maanta dadkii nooga yimi dalalka dibadda ee kasoo qaybgalay xafladan iyo dadkii gudaha ee ka shaqeeyey ka qayb qaatay hawshan inaan uga mahadnaqno uunbaa ujeedada maanta halkan usoo aan u qabtay ay ahayd dhinaca kale gudoomiyaha degmada boorama salebaan xasan xaddi oo wax ka weydiinay arrin muddooyinkii uu dambeeyey qabsatay baraha bulshada oo u dhexaysay magaalooyinka burco iyo boorama ayaa waxa uu kaga jawaabay gudoomiye magacaygu cabdiqani maxamuud muuse waxa ka socda boorama news waxa ku weydiinayaa arrin muddooyinkii u dambeysay qabsatay baraha bulshada oo maya qabroxo iyo siyaasi cabdillaahi jawaan ay ku dhawaaqeen iyo xildhibaan cabdooshin ka jawaabay marka arintaas waxay ahayd caasimada labaad ama magaalada labaad ee somalilan waxay isku haysta boorama iyo burco waxaa tahay duqii degmada boorama gudoomiyaha burcana wuxuu yidhi masaqaanaday caasimada labaad waa burco cabdillaahi jawaanna wuxuu sheegay inay burca tahay ilaa waqtiga ingiriiska adigu markaa maxaad ka leedahay horta cabdillaahi jawaan de wax ka hadliya ma garanay waa oday weyne yaa burcana nagama xigo burco waa magaaladayadii hadday tani tii koowaad noqoto iyo hadday tii labaad noqoto burco waa magaalo somalilan ka tirsan boorama waa magaalo somalilan ka tirsan boorama waa loo aqoonsan yahay taariikh ahaan iyo xilligii la sameeyeyba timeka ay ahayd waa la garanaya horta wax badan oon dee haddii meyerku aw waxyaabo kale odhan lahaa dee waa jawaabaa loo raadin lahaa imika oo birdhowid waxaan arkayey dad le muxuu ugu jawaabi waaye maad garanaysaa marka waxa weeye boorama cid ka murmaysa oo arrintaa ku haysata ma jirte burco laakiin dee xoogaa xafiilta waa naga dhexayn jiray intii uunbaa miidiyaha soo gashee boorama dee waa laska garanay cid walba u qiraysaa waxa weeyaan waa caasimadii labaad madaxweyne ku-xigeenka halkan kasoo jeedaa madaxweyne ku-xigeenka soo somalilan halkan kasoo jeedaa waa capacitiga waa loogyahay number of population waa loogyahay masaafada ay ku fadhida waa loogyahay buurahana kala qarnay baasha haddaanu fidino waxay soo gaadhaysaa ilaa burciyiyo markaa la isku daro sheekh maxamed xisbi maaha marka horta maxamed waxaan leeyahay kulley dee xisbiyadu way garanayaan maxamed anugu waxaan aaminsan inaan waddani ku raagayn waxaan leeyahay kulley waad noo imanaya aad ha noo caayin umaan leeyahay
وسوى ده حسب ما هكله ونوع إيمانية وحسب ده وجين مركب وجود ضمبي سوى نوع إيمان وحسب كله تجا مركب أنا ونوع إيمانية يا مركب ضمبي وضاين سوى وجه هي ده تها وحسب كم حل كرايا دواء وسام أذكرين سايم كل لكن مسوي جوجا هرتك جن عصتها هر مركب وها اللي نوي جيران كوا كسو هر جيران نوي جيرانه بخير كوا ده وحكوا رجيان ما هي بلع كلا أنا وحبك الجن وشلك ورسانة يود مدين سوى شقت جين كوا أنا دون إنه inaan sharciiga kamid ayna wax weeyaan ka horumarka jicil iyo kaan horumarka jicil ina soo shaqo tagay ina soo gaarsiino waxaan ugu talagalnaa hawsha go'aan cad inaan ka qaadano maalmaha hawshana ku mashquulsanayn gaari xamuula imika laamiga uu go'go'ay gaari era taray wax halkaasay buurigiisa into la dhixdhigay laamigi biyo socdaan bacaadka dhiga go'gooyay hadana ninki marka dacweyso meela kale iyo dariiqya kale iyo laaclaacay shaqada mad dawladda hoose ee degmada iyo bilicda hagaajinta anaga u xil saaran cid aan u daba joogsanayna ma jirto gawaari amarkaygaasina uu soconayaa haddii la ilaado wuxuuna ka bilaabmaya 25 ka bisha bishan aanu ku jirno ayuu ka bilaabmaya gaari dambe oo weyn oo lagu arkayaa 10 inta ka horaysa ma jiro magaalada Buurama iyadoo wadooyinkii markii hore ay yaraadeen ayaa imikana gaari waxa la soo iibsanaya 3 waa 2 waarad ba dabada la isku galay la leeyahay gaarigana gaarigan laga rogaya waayo meesha haddii labada marka ay sikada ahayd labada gaarina sikad bay isku noqonayaan halkay marayaan dadku bajaj tan waxaan doonaynaa baasha ayra kurkurda inaan in iyo aad u sameynaa haddii la ilaado biliskan aan kooda hadalnay waa qorsheyaasha aan doonaa haddii aan hirgelinno insha Allah wa Cabdi Qani Maxamuud wararka Buurama News magaalada Buurama.